wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliland isla markaana hore u hayay xilki wasiirka waxbarashada Soomaaliland oo inta badan la sheegay inuu aqoonteeda leeyahay ayaa ka jawaabay su'aalo badan oo shacabka uga yimi kuwaas oo ku saabsanaa aqoonta uu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda ee loo magacaabay waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya maadaama ayaamaha ka saddexdii maalmood iyo maqaal afar maalmood inta aan magacaabnay shacabka iyo dadka aan meelaha ku kulan iyo dadka telefoonka ii soo diraya ay igu fara badatay maxaad ka haysataa arrimaha dibadda iyo maxaad ka qaban doontaa iyo maxaad ka filaysaa iyo maxaad sugaysaa iyo waxaan odhan lahaa meeshan maxaad ka filaysaa baa aada igu badnayd waxa weeye waxaan u haystaa inaan meel cidlaa oo maran u imaan waxaan u imay wasaarad dhismaysay muddo 7-iyo-20 sannadood wasaaraday u kala dambeeyeen khubaro badan diblomaasiyiin badan waxgarad badan wasiiro iga khibrad badan oo ay soo dhiseen ayaan u arkaa inay iga horeyso aan imi shaqaale khibrad leh oo dibad iyo gudaba jooga ay joogaan inaan imi institutionskeeda waaweyn oo dhan waan xildhibaan baan muddo badan ahaa 5 sannadood golaha wakiilada ahaa wasiiradaha lasoo sheegay wasaaradaha lasoo sheegay oo dhan waa soo maray maraanaan dhex joogay oo aan maxaayato dee aan bakhaadaha joogay oo fadhiyay oo aan dadka la sheekaysanayna waa jirtay waxaad moodaa arrimaha dibadda fakerka aynu ka qabno iyo waxa kaliya dadku arkaan inay shaqadeeda tahay waxa weeye inay ictiraaf keento wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa sheegay inuu xilkani ku cusub yahay isla markaana loo baahnaa inuu yara kaadiyo balse waxa uu taa beddelkeeda soo bandhigay inuu shacabka fikirkooda dhagaysan doono xukuumaddana la kaashan doono xilkan cusub aaminsan anigoo weli ku cusub tahay oo aan ahayn maxay tahay inaan u kaadiyo balaha waxaan qabaa in danuhu ay badan yihiin oo loo arko sidii uu u sharxayay iminka inta arrimood ee uu qabtay ee wasaaraddan u qabsoontay ee aynu maqlaynay dee qofkii wax garanaya uu garan karaa in ictiraaf maanta inaga maqan oo weyn aanu jirin ee aynu gaadhnay danaheena badankoodii aynu gaadhnay waa halkaasu na uga sii dhowaanaa oo aanu sii wadno oo aynu u gaadho waxaan diyaar u ahay inaan wax ka barto dhammaan diblomaasiyiinteenna siyaasiyiinteenna iyo waxgaradkeenna dibadaha iyo gudahaba jooga inaan fakarka dowladda iyo mataqaanaa ku shaqeeyo inaan aragtida bulshada dhagaysan doono deegaanadeenna oo laga yaabo in fakarro kala duwan qudhadkeedu ay kala qabaan inaan iyagana dhagaysan doono oo aan ku shaqeyn doono oo in badan oo ka mid ah aan fakarkaana wax ka baran doono arrimahaas oo dhan baan waxay la tahay waa waxbarasho badan ayaan u geli doonaa madaxweynaha Soomaaliland oo isagu xilalkan magacaabay ayaa shacabku aragtiyo kala duwan ka bixiyeen wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland waxaana mas-uuliyiintani loo kala magacaabay xilalkani ku tilmaameen inaanay ku habboonayn xilalkaasi loo igmaday waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland uu qiray inuu diblomaasiyiinta Soomaaliland wax badan ka baran doono inta uu xilka hayo maxamed faarax bile telefishinka star hargeysa